Ladies and gentlemen, mudane imar weyn dad badan waxay ugu eedeen oo daahac la soo kamid yahay inaan English garanayn. Tusaale ahaan, waxay ugu soo qaatay maamo oo reer wasaare qeyr English ku hadlayso. Maamada Englishkeedu wuxuu ahaa aad abaadir waa dhaafay alabikir maraya ma garatay, laakiin kii sax u ahaa luqadii saxa ahayd marka taa saaxiibkii waaye. Wixii xunna xaawa iska leh dhibaatay keenaysaa. Marka daayarow 1996 iskoolka Alcimar branch 4 bar 2b banaankiisa lacagtii rajalaatada aan ku qaadano isbaara nooga qaadan jirtay. Inta aan keenay jumcaha khamiiska, khamiista oo aan iskool aan jirin. Marka bro, what's wrong with you bro? What's wrong with you? It's nothing. Waxba uma lahan, laakiinse luqadda waa la bartaa saaxiib, soo baro. Okay? Ingiriishka waxay dhahaan before alone, before align. Sababtoo ah inta aadan hadlin horta hadal wanaagsan ku hadal. Before align, before alone. Leave you alone maya, before align, before alone. Marka waxa waaye saaxiibkaygiiyow, luqada waa la bartaa, qarash badan nooga soo baxay adigii, laakiin lacagtaadu waxay ku baxday shalaymay ku baxday magad abdulqadiiji iyo cabdulla waresiyo qarash ay qabaan ma garta hindiya baaba isagarate xilliga adiga hindiga baranaysana saaxiib, anigu waxaan ahaa nin mutacalima oo ciyaarka luxury soo jeediya oo practic siiya oo conversation intal aan gabar igu soo istaajiyaan dhoo soo istaaga isweydii sheekwada shakeysta es dhan gabadhu waxay leedahay how are you elamut, wiilku wuxuu leeyahay I'm fine, where were you born? I was born in Mogadisho. Mogadisho wiilku waxay leeyahay Mogadisho allahay no hadda waa laga tagay Mogadisho. With whom do you live? I live with my parent. I live with my parent. Daay calso luqadda waa la bartaa ma garta abeen waan la xasa Facebook aan ku jiray waa soo gashay English sharaxay sharaxaadii ugu soo celinta kugu soo celinna anoo ku kal dhigaa aniga macallinkii waxay baray macallin fiican oo ahaa Allahu naxariistay bimaala ilaahay ha sharfo. Ingiriishka waxa waa wuxuu noogu dhigi jiray si saxan noogu dhigi jiray waxaan ahayd wuxuu yiri nin gaala ku yimid wuxuu ku yiri magaalahoosa u baahnahay I need to get the way to the downtown. I need to get the way to the downtown. Wuxuu ku yiri waxaan u baahnahay wadada magaalada hoose. Adiga marka jawaabtu waa gaar inaan ku u tulmad meesha oro waxa leedahay go down horse at this way wadada ku dhacdo you may see waxaad arki kartaa you may see waxaad arki kartaa daaratun the way to the downtown you may see daaratun the way to the downtown. Marka daay calso ingiriishka baro holna joogtaa afulata magasis anaa maxaa wax ku dhaamo afarsis kasayo maqsadii qofku dhaho maqsi oo maasta waaye adaa mudan waxa leedahay boks maqsi boks wara meesha qurux badan ma jago ismiya aba governor nin fiican waaye governor nin fiican waaye kuwena ku fiican wallah kuwena kuwenaad waa bedele banaadir oo bedel waaba binaadir oo kudhig waaba banaadir binaadir. Okay, daay calso aadaa ku salaamaa saaxiib isku badnaa saaxiib aniga hoolan waa iman karaa waxba ma ilaaha waanu baashid
فرق بشي تجي ده بوك سوكتي مارك صاحب كوفيد ده وقت قناة منا ما ندان قشتو هو ايه وين رم كوسو اهي اسمعين شكيتي ديو ايه وصو حكتي ايدي كنا ايه وحاوسو عنا بمباسو وانيقا وإيد الله صاحبك ضرب الكينا إبراهيم قرح بيجي جيجا حاس شانشي إقرأ دينا إقرأ شانشي وحالي هاي سفر سلامة عاد بنكون سلامة دار على السوق صاحب مرة صاحبك يقول تاي مرة صاحبك إلى عاطي عارف اذا كنت لعبت اذا وحنك لو ضن هنا صونا لو جرايه ضبنا وحجر موت الفيديو شو تقاتن الان يقولوا عبسن كريكسي مكسر ما ذاك وبعدين وعبسن هاي كريكة توبان تاي كريكة توبان تاي يلو عبسن صغر see you later see you and see you إلهنا حفظيو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إله عذابتنا نجي فلك فنكو جرنو حالنا واليالو فنكي سقبح وفي عما فنكي أما ستين انت صغير مشكلة سعبك داع على السوق أوك سلامة See you.